该追上孩子吗？cadawgii wiiqilaaya waraabaa ka ilaasha waynahayna abuurayna waajib buu ina saaraye waqtiguu daakiro sheekhu heedhe u weysaysta salaad oo masaajidkayaan laydinka waayo waxaana uu nebigiina wardigiisa adkeeya sidaa weeye wanaago wergu sidaa weeye wanaaguyo wergintuu ka tolmaaye wahsiga iska ilaasha wahsiga ma maqasheen sidaasaan idin leeyahay waa ina idin laba walaala oo hadduu mid waxyeelo ka kale uuda balwalaashaa soo eg balwalaalkaa soo eg ood iska waraysaan weeyaan oydin haddii la yidhahdo soo jeedaan oo daacadda ilaahay iyo daacadda kale wadaninimada dhulkiinu idinku leeyahayba ay idin waajibkooda martaan weeyaan hooyo amba waxbaan ku sheegayaante maxaad ii sheeg horay cune dib uuma taga horo cune dib uuma tagaa tee waa runoo horo cune maanta cune beritoora qatan weeyaan horo cune dib u qatan wixiisii uu cunay ee horo cune dib uuma tagaa buu ku leeyahay tee calooshu madaxa markay buuxsan dad uteeleen ninkii saaxiibkiisii sirkiisa saarana si xun buu dhinta hooyooy ninkii saaxiibkii sira si xun buu dhintaa ay maxaad ka wadaa diyaanadii walaashay ma sirayeen iyadu inaana ii sirin walaashay ma sirayeyaana iyaduna ay sirin buu ku yidhi waa weeyaan aan isku daacad ahaana weeyaan naa maxaad la hadlaysay amba aad la hugmaysay telefoon baan la hadlaayo haloo uudaan ka hayo afod baan ku jiraayaa maya hadhuur baan ufayoon kala haadinayo naa hadhi ma aan ku qadeeyo ima siisid hadhuure iga daha farkaan ee hadeero u dambaysay hilibkii aad cunaysay eheediyaan subageeyey ma hooyadaabaa karisay naha soo hadal qaadi hooyaday waa dhibata hoggii bay ku jirtaa anigaa ku hor joogay hagaag iigu jawaa allaw allaahuma arxim raaxime ilaahay ou naxariisoo kaa maytidiina haddii la yidhaahdona waxaasi waa dembigaagaasi weeye ee waxaan ku idhi hagaag kugu jawaabay caruurtaan la hadlaayay oo maxaad kulahay u dareera salaada rabadaantana sooma dadka ruuxa saboole sadaqada way ku baxaysa iyo masaakiinta wax siiya idinkoo sabiya iyo ma weydisideeni waalidkiina wax siiya sidaasaan ku lahaa sidaasaad ku lahayd nacam naa intaad saamaha jiidaad qarisaa sanqadhoodihi ma ubadkaad seefta u dhiibteed igu saanigaraysaad u dhigaysay salaada alla sullanka alla cadaabiyey buu la saaxirsana ma intaad sun walaaqdaad suldhabaal iyo been yaa igu seexinaysaa naa sidii sabi waryaadheen talowkiina habeenadan xagu ka dhacay
aabahaygii cadaawow arrin baan caawa sidaa culus oo lala yaabee cimaamadaada ku duubo haye caam ahaanna haweenkiiyo haw sheegin carruurta sidii wiil curada ka ilaali camuudda cadowgu yaanu ogaan ee ila maa carafo calooshaada ku hay war waxaanaad caawayso dee culusee lala yaabay cabsi bay iga gashee lacagaad cid ka boobto cadad beshe miyaa xaygan iyo lacagaad dadku haystaaba haddaa war ma ciidda badda cambaraad ka gurtaa may waa cajiib dadku maanta iyo macaruur dhalato cidlo aad ka heshaa maxaabaygay ku aab haddaad dee macad weyn ood iga cabdibaboo kala soo carartaa arrinku maaha cad weyn iyo ciir iyo dheeye waa ciyaar iyo guur waa casuuma jacayl oo cishadaad garanaysay cadar ay umashay cadradaan qarinayo oo aan iscaashaqsanayn oo aan caroosiyo weeye aan caroosiyo weeye baritoole cuqaal iyo culimo isugu yeedho qaad cimaamad ka buuxiyo sigaarkii la cabaayiyo intii oon cadar qaadno ciddeediyo iska diyaara caasha aan gelinno col hortii hub samaysa sidaan caawa ku seexo aabbahay igu ciyaarina hadalkaaga cadee haddaan guur carabaa miyaan aabba ku caay imaad caayina kowdhe warkaanan caawa filayn nin caruuraad tahay waar caqligu kuuma dhammaan cududuna kuuma adkaan caye caasha quun baad maqashe caynka loo wada naagana caad baa kaaga daboolan ee boqolaalkaa cilmi roono ka casheeye faraaso cantar waa ka quraacdo ka qadeeye ciraaqo la sheekaysta caddaanko caraba afyaqaanba caradeenna ka buuxa ee kuwii ciirta lulaaye maaha cuudka jiraaye badda caarid ha moodin inta aad curduntay waa ilaa cunahe dayac ragga ay cadibeen iyo ciroolaa ka warasho cishadaad barato midaad doonta carooso ciyaartaada dhammayso tani maaha aabba sidaa oo sanad baan la socday ma taqaana sagsaag salaaday tukataa oo sayidad weeye middaydu hasaluugin warkay bal saahidad igu sheegto salaaday tukataa tiriyasaa dambaynu baleedno laakiin waad ogolaatay waan ogolaadeen habeenna baa laynahaya waar waxaan ku dheedo sanka ka keenay ikeenayada waxba kama qab waxaa la yidhi nin yari baa la yidhi waa nin ban soo ordaya wallaahi way igu banaayin candhuuftii layga abuuree isagoo ah cidaam ilaahay cadka saaro wiilkii aan ku curtow adoon ciidda dhulka cagta soo dhigin baan aabbahaa cabdiyaase ilaahay ha cafo ha ka baaji cadaabtee sidii buu ku carceere oo anaa kuu cid ahaa hooye caawo naftiina cabsi baan ka qabaayo caafimaadkayguma fiicnee haddaan maanta carceero oo aan caynkaa ku dhinto inkastood curdintood caanahayga ku nooshay ama aanad ciirsi lahayn adiifo caloosha allihii ku casuumay caadilkeenna kalluunka badda ceeshka ku siiyee cafoonow nebi yuusuf ayaa ayuubkii cudurkii caafimaad ugu doorshay cafoonuu nebi yuusuf caruurtuu la dhashay markay ceel ku rideen caasiyiintii kufaartu cadaabtay ku shideen casiiskii ka baxshay maryanoo cadrada allihii nebi ciise caloosheeda ku beeree cidladii wax ku siiyaan caawo kaaga tegay aaciishoon adduunka nawama maxaa kugu dhacay walaal mooyaan isma kala garanaye ilmaha yar waa ammaanadaad weyn nabasiida adiga ilaahay baan kaaga tegayaa ilmaha yar walaal maxaa ku helay maxaa kugu dhacay mooyaan isma kala garanaye ilmaha yar ammaanadaad weyaan cid kale kagama tegin nabalamar dhakhtaraan ku geeyey
waan iskaran lahaa waaban gariirayaa oo maxaad la gariiraysaa ku helay dee carooskii waxay tahay garan maaye caguhun baa layga soo galay yaa darurayna hadheeyey oo si siweeye qabow heegadayna dul joogtaa jecliyaa inay horto onkodkaa hugunkiisa hilaaca walacdiisa daruurahayna hadheeyey heegada biyaheeda habeenkeenna wanaagsan bay horseed ay u yihiin hooyeen maysa cadceedu dayixin